dalalka soomaaliya iyo ethoobia ayaa lagu wadaaynayeshan kulamo kadib markii la sheegay inay soo cusboonaadeen oo lola xoogan oo qaar kamida wadamada gobolka iyo kuwa caalamka ay ka dhex wadaan labada dal xogya arimaha dibadda dalka mareykanka antony plinkin taniyo intii uu soo galay khadka talefoonka isla markaana madaxweyne xasan sheeh maxamuud uu u sheegay in loo baahan yaha in wadahadalo xoogan oo degdega la qaado udhexeeya dalalka magaalooyinka muqdisho iyo adisababa ayaa dhanka kale waxaa la sheegay in abiy axmed oo isagu marnaba aan ahayn qof laysku haleen karo in uu wada qorshayaal gabi ahaan babari furi kara wada hadaladaas iyo sidoo kale dadaalada xoogan socd marka hores dawadayaal kuo dhaa bamij wararand maonqoblba etoobia waxa isku wadaa wax loo arki karayo siyaasada loo yaqaano kaarood iyo ul ama kaaroodtada bahasha layiaahdo ee dabacaseeyaha soomaalidu tiraahdo afka qaleadna loo yaqaano markaasi arood sti

sidaas waxa dhaqanka ka muuqda hadeert ral wasaarawdanka etoopia abi amed berii ugu dambeeyey o dhan waxaa soconay dadaalo dhowr geesooda marka laga hadlayo bulshooyinka caalamka iyo sidoo kale hogaamiyaa dulmaasin markuabiy amed la kulmo kalana hadlaan arintan qryqirta ka dhexaysa iyaga iyo soomaalia waxa uu sameynayy waxloo yaqaano munaafuqden iyo labawejilen isagoo u qoslaya ayuu u sheegaya inuu diyaar u yahay inuu ka noqdo dhammaan wixii sharci daradau sameeyey koodii bishii janaaco ee sanadka laa labaatan iyo afar waxaa uu dhinta badan uu ku beer laxowsanayaa hogaamiyaasha dunida oo dhan inaysan dowladda ethoobia waxaan kaltaaga oo gaara aysan lahayn bedelka ay dooneyso inay magaalada muqdisho ay ka hesho deked iyo waxay ugu yeedhaan meelay sabada dhigtaan laakiinse siyaasadiisa qarsoodiga ee sidoo kale sida maska oo kaleah saas maaha wuxuu isku dayaya dadka inuu ka fiicayo islamarkaana uu u caqliyeenayo wuuna yaqaanaa beenaha ninkani

انو حابس يقولو تاقسيو

maxaa lagugu dhexdhexdinaya markaasi soo kuma muuqanayso meesha ay tabaro ina dhigtay iyo sidoo kale gardarooyinka inagu socda ee ka waagaah si kale marka loo dhigo haatan saacadihii ugu dameeyey oo dhan etoopia waay haddana dib u cusboonaysiisa kulamo ay dooneyso in lagu ballamo magaalooyinka nairobi

gadaal ayaa laga sameeyay waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan in dadka wadaniyiintaaysan ku xoogganayn amase ugu yaraan aawood badan laa dhawaan ayaa khilaaf a og dhaayadib mar mid idumaasin gaaaciid badelniklaoanjira laga saaray inkastoo wararku ay sheegaan in isaga laftiisu ku lugyeesay walogu yeea kulamo gadaal gaa oatdaa toi ku tegay yasid alubgudiirgoorsii rqoraaba furqba marka dhinacyadaaa warkoda a lask digowaamudwati o dooninlab siyaaguraa ciyaarto

uyihiin taageere dhinac walba ka dhinac istaagi doona taasoo marmul ka dambeysa ay ku dhiiri gelinayaan musabixi inuu boobo kuna shubto codadka halkaasi ka dhici doona tii oo ay sii dheer tahay markaasi gebi ahaanba mu-aamarado kale oo ay u dhigayaan dhinaca muqdisho iyo sidoo kale

waayo ciidankeedu maadaama ay qeyb ka yihiin admis haddana waxaad sii dheer ciidamo aan kuba jirinba admis oo dheeraada oo dalkeena ku sugan kuwaasoo waxay doonaan suubi kara dadka qaarkoodna baryihii ugu dambeey wabay sheegayeen xataa inay meelaha qaarkood ka bilaabeen in ay ka qaadaan gibir si kastaba ha noqotee dalka ethoobiya siyaasadan guracan ee la leedahay waa wax keliya ugu weyn ee laga hortagi karo waxaweye wx ay sheegayeen madaxdii hore ee soomaaliya

uu ka muujiyo si ilaaxad ay ka muuqato soomaalinimu iyo talabaad o ah inuu gebi ahaanba mqafka dalka etobia lagaga hortegayo uu raabaraab kadhigo todobadkiiba uusoo saaro gawaawe abado made amamd ma abanori mark nootwadajiraumasmaeg inuu iskasii watay arintantaaulau ka dacday e dastuurykalaybsduogatsi dertaabyaaada kicint ysihtindambiabu muuqato mid aysan cidida u arag dowladd soomaaliya ta labaadna waxay ahayd in madaxweyne xassan sheekh maxamuud daahitaankii iyo cagjiidistii xooganeed iyo siyaasadanka gaadhsiinta uu ku tilmaamay fahad yaasiina uu ku dhaqmo abiy axmed ay isgaari waayeen ayadoo oo abiy axmed uu hadirto isagu uu tuurayo marada dunidana uu u sheegayo anugu nabad baan rabaa horumar baan rabaae yaa soomaaliya ka dhaadhicinay s qiimaha badan hadaad hoos fiiriso qaybta wararkeenna mrmqybt rodtamoorasdh waxaad ka arki kartaa inaynu soo kordhinay adeega alaabaha iyo weliba in aynu dukaamada ugu fiican ee dunida gaar ahaan dalka maraykanka adoo aduunkaoo dhan ka iibsan kara aynu brodhaktyadooda iyo alaabahooda ay gadaan anu soo kordhinay alaabahan waxaa ku jira kuwo aad aan usoo xullay oo u fiican iskiinka ama jirka baadawaaasoo badana arin ku aadan amwoobaxawrbmian dibatooyinkaxanuunada waaadaryeen jiryaa aad hoos ku aragtaan oo jirka aad ugu fiica fitamino rag iyo dumarba loogu talagalay gaa ahaana gabdhaha oo ka hortegaya sidoo kalea dada dadka sii weynaanysa mdadka wejigood in duduumaan oo haanah

waxay dhammaantood muujiyeen in ay yihiin alaabo heer sara ah iyadoo sidoo kalena aynu dibeeegis ku sameynay dadki isticmaalay oo aad iyo aad yo aad u ammaanay fadlan hubi in aad qaabka u isticmaasho markaad brodhuctiga ku dhufato ad noocyada aad ka adeeto adeeggana aadhamaysato qaybta hoose waa inaad ku qortaa cad sulaymaan xashi o ah sida ugu qoranyaya magacaygu

iنa in استعmاasho int بaهnت w sias kدب a ku hesho adga discounty